gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga cadaalada ee daryeelka u cidme mudane cabdi naasir maxamed buuni oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa wax makaba jiraan ku tilmaamay hadalkii maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay gudoomiyaha guud ee xisbiga cadaalada ee daryeelka u cid injineer faysal cali waraabe isla markaana wuxuu ku sheegay gudoomiye ku xigeenka koobaadii in hadalkaasi dan gaarili ay beddeleen isla markaana ay si xun loogu sheegay gobolka awdal bulshada ku dhaqan isla markaana uu tilmaamay in gudoomiyaha guud ee xisbiga cadaalada ee daryeelka u cid injineer faysal cali waraabe uu hadlayay dadkii ku waxyeeloobay roobabkii watay duufaanada ee ka da'ay gobollada isla markaana lacag caawimo oo ka timid dalka dibaddiisa laga musmaasuqay gobolkaasi waxaanu sidaasi sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaalada ee daryeelka u cid mudane cabdi naasir maxamed buuni mar maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa waxaana hadalladiisi ka mid ahaa waxa ujeedadiisu ay daaran tahay dhowr qodob ta ugu muhiimsan ee koobaad ay tahay maalin dhaweyta waxaa shir jaraa'id qabtay gudoomiyaha xisbiga u cid injineer faysal cali xuseen waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimo fara badan oo dibadda iyo gudaha dalka jamhuuriyadda soomaaliya khuseeya oo ay ka mid tahay nabadgelyada arrinta bariga ee gardarrada dowladda soomaaliya ay waddo deeqdii waxa weye beesha caalamku ina soo siisay halka milyan ahayd oo la majaro habaabiyey oo waxa weeye bara saabka garowe cabdiweli caligaas iyo maamulkiisu ay sheegeen sababta loogu deeqaya hal milyan shacbiga reer somalilan maxay tahay yaan la siinin dadka duufaanada ku dhufteen gobolka awdal arrimahaasu gudoomiyuhu uu ka hadlay run ahaantii hadalkiisaasi guud ahaan shacbiga reer somalilan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aad bay ugu diirsadeen run ahaantiina waa haliyey qaranka jamhuuriyadda somalilan baal dahaba kaga jira marka ay noqoto masiirka qarankan waana odayga maanta keli haata ee fasiri kara ama sharxi kara siyaasadda somalilan cadowguna maanta uu meel inooga soo dhaafo uu laayahay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cimrigiisa raajiyo taas waa taas hadalka la majara habaabiyey waxa weeye bulshada khaasatan gobolka awdal ku dhaqan si kale dad naxliga ka shaqeeya oo waxa weeye aan khayrba ka soo jeedin bisha Ramadaan oo aan odhan karo waa ma soomayaal aan soomin cuntada uun waxa weeye iyo sharaabka uun lagama soomee laqwiga iyo waxyaalaadkaasoo dhan baa laga soomaa marka dadan ka soomin oo baraha bulshada 24 saacadood dul fadhiya ayaa bulshadii ku dhex tuuray hadal aanu gudoomiyaha xisbiga oodhan waxayna ka sameeyeen been abuur cad been abuurkaasi cad oo ay ku sheegeen in gudoomiyaha xisbigu uu yiri dadka ku dhaqan ee ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ee gobolka awdal jaamacadaha ka dhigta ee la soo dhaweeyey waxa weeye waxa la yeelo arintaasi kilibkiina waanu haynaa warbaahintiinana shirka jaraa'id goobjoog u ahayd afkiisa marnaba kamay soo bixin dhammaantan wax qarsoon adduunyada ma jiraan kilibkiina waa la hayaa marka hadalkaasi wuxuu ahaa hadal been abuur cad oo waxa weeye gudoomiyaha xisbiga u cid ay kula kaceen dad wax magaratiya waxaan ku celinayaa hadalkii gudoomiyaha xisbigu sidii uu u yiri ayaan ugu celinayaa oo ahayd waxaan u sheegayaa raacii shacbiga reer Soomaaliland maamulkaasi cabdiweli caligaas uu bare saabka ka yahay sida ay uga xun yihiin deeqdii beesha caalamku ina soo siisay ee halka milyan ahayd sida ay uga xun yihiin iyo sida reer awdal oo idinku aad goobta u tihiin dadkoogii aad u soo dhaweyseen jaamacadda Camuud dadka ugu badan ay ku jiraa iyaga ay yihiin labada miisaal ayuu iskarab dhigay iyagana dad gun ayuu gudoomiye ku tilmaamay dadka reer awdal dad gobe ayuu gudoomiyaha xisbiga uu ku tilmaamay marka tii ayaa inta la jarjaray hadalkiisii fasiraad xun laga sameeyay oo baryahan oo dhan baraha bulshada ilaa shalay ilaa maanta dhex wareegaysa hadalkana saaka jeedinayo waxa saaka annaga ama xalay toole naga codsaday annagu dankamaan aan lahayn inaan waxaasoo kale u jawaabno mashaayikhda gobolka awdal iyo salaadiinta iyo wasiiradii gobolka ka soo jeeday oo xalay ku sugnaa magaalada Boorama qaarkood ayaa waxay naga codsadeen xisbi ahaan anna gobolka aan ku sugnaa oo saaka aan caasimadda soo galay inaan ka hadalo
oo bulshada reer awdal ee qiimaha leh ee xiriirka weyn uu ka dhaxeeyo iyaga iyo gudoomiyaha xisbiga ucid oo nin reer awdal ah inaanan ka aamusin ee arrinta dadkan u bayaamino. Cumar Shaafi, Warnadiska Caalamiga, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.